gurkay istelka ofris maxaa waay madaxa ta madax amal ofrisana ha sana karawa hantidan ya otabca guriga ya u camire lacag nisaarabta qosina naafis la yuqso dhisay hey baby na ano taleefkii u jira ka waran max sokore kugu tahay horan kugu sheegnaan ka seenin ninka la ka qaadanayso maxaa sameyn karaa saaxiibey sheeka ku haya naagta seenan ka lacag bilisid aan ku tusaayo sidee abaa ii sheegno play store ka tag application ka samkaash soo dagso between the lambet one x speed akasri fikrta lacag marka dhiginaysid iyo marka baxsanaysid na free waay abaa aada u maasanta maadaama naagta kale ii buusay sidii laakiin mid kale ka ilaawo aku ku daro oo naagtaas ugu qatarsanaa kartid oo ku haya application ka sarif la ka dhaxnaqin kartaa adaa dadka wax u sarifaa abaa soo qoran yahay sheegna waa kana samkaasha allah hada ana 500 ku deeminaa ninka naagta ka soo cisho ku dir hayi ii soo dir waa maasanta hadaasi u diraa wiil ma 500 dollar ii soo dir hayi inta u socotaa allah wiila 500 dollar ii soo dir ani adigu waa isdiin wixii faahfaahin waxa kala xariir kartaa ever la hal ever 944 contention ayaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un urka maxaa waay naagti ma hal la ku dhaane markii ma la fasaxdo shuka digdig markii ma la fasaxdo durbaba shaqa bilaabato waa ilaahay amarkiis walaalo xalaal la waay ida baldage warnaagti furniyo ida baldig ma naagti nafur reera isqaba ka dhexbax wax shaqo xumaatay ma casmaata shaqo qabsan هيا يا ماي مات حبيبي بري ليك انا ماي مات ما انا شقاء وسيروري ما شقلاك وقبت بس انا كو قبا حيت قبيتك هذا لاني وقت انا واردينتي دي نفتي دو شقايستي ما حاجه غلط ما انت لا قبل صدح طلاق يا فرت عياني مرض صون غينا بحث غداد ما صدح صدح الله ورتعالك معاك اقلت حقي اي فور انا بسكم مرقسنا يا حلقه بيد انت دنا مرق لما يقدر اي وحاس داي دخلك اي وحا نينكا كل حسابي دون غشاي يوتيوب تاري وافضوا هذا سلام عليكم حل ما حنا انا اكرا اسئله حقي حل كتوغا صدح ابي وفرتي حقي حل ما لارك حل بالي برا كال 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 حلقي جبنا دغه و ما يقدر دردران هل هاي وعد ولا لا ناقت انا اسك فرو كفو هذا حتى فرتيني ii mahal la saxo kidibna way furay hadu hadu nimku furay oo hada hadii siga deeyd adigu fudayd badanita hada way qaaday baa socra la kaane waa maqli ayaanay aduuga ku jeclaaya waa fudaadaya iga mahal la leeyaa lacagtan way ilaali la kaane way wasaka haabi doone hayga dhicin hayga dhicin qabso qabso waa calugi igu horeeyay asad igu dhashay dhagax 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 iska ilaali dhagax iska ilaali ayaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un urka maxaa way naagti mahal la ku dhaane markii ma nafasaxdo shuka digdig markii ma nafasaxdo durbaba shaqa bilaabato waa ilaahay amarkiis walaalo xalaal la waay ida baldage warnaagti furniyo ida baldig ma naagta nafur reera isqaba ka dhexbax wax shaqo xumaatay ma casmaata shaqo qabsan jilla hayriyada subax ay noqon shukaansi oo gal rabaa shukaansi oo gal rabaa yaa naglaane bibna keen shukaansi kula yaa naglaan eh adnu ma hawf dhisama bixid saaxib suuq yata isbuujinaysa qabsana yarta hay soo adaa ku heystaa soo aragtaa abuu jacel iyo xariir waa leeyahay hadaan u socdaa niyoomidaana naci oo timaagaaga oo bidaar talaweyn i jacsha hayi warma boo iska fiicana wala alxamdulillah nakeen qoftaana wada hal mar oo qosoon qana saaxibka adoo la joog ka tagi binaagu wate deewadaas kala toosii dhaweynayno san jirtay timahana lagu naci bidaar talaweyn laakiin ana xalkeed ku haayo xas agool iyo timidib oo u marmay hada isticmaashid aadeen ku waafaysa waa igu taa samahan badan oo muddo oo dhadheer oo ku soo baxayna ku dhahay kan ma aragtay nimanka loo maraya asaba gudaar lehay asii u maray su'aalo waa man xusuusana naagta su'aalo waa ma aha waa iga farxisay saliid darax muruux herbal waxay leedahay rag iyo dumarba waxaan kala xariiri kartaa furaha 8 6 26 28 waana qiimo macquul ah